iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaaliya ee Ethiopia oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga ogolaaday inay dekedan ay noqoto meel ama koridoor kaleeto cusub oo ku soo biiraya Ethiopia. Waxaa dhammaaday tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha allah dal. Waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato. Hadal badan maanta halka igama furnaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hadalka xooggiisa leh madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo aan si gaar uga mahadcelinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay, kelmadaha ku aadan Soomaaliya iyo wixii laga yeelay.